ولي داود يلا وحن كوجد كنا برنامج حساب بنا ثلاث كلابور كجناس سجى كل دوان جناس ثلاث سنة كلابور كوسد حيل لبعضن أو شيء شو كتاو قبل سنة كسب شبرك سنة ربعنا تبقي عالمية بريمير بانك والسنة تيجي شناد سنة كوه حكود دول سنة ذي هراء وحققيب قادنا جناس ثلاث كل دوان أرتي كتر تمايا نسيدي جناشود ذي هرم الله هين لعات لقو تر تمايا واحد أنت هاي لحية تمكن أو دولار أو لعات أمريكان كا ganacsada kubada ma ganacsada kaalinta kubada ku soo baxay waxa uu qaadan doonaa 7000 halka kaalinta labaad uu qaadan doonaa 5000 kaalinta saddexaadna 4000 oo dollar waxaan u rajaynayaa dhamaantood bay ina guuleystaan waxaan jeclayn inaan halkan ugu yeero ama soo dhaweeyo 4 kooxood ee tartamay waxaan u yeerayaa hadaf touch herbal shopping iyo star touch halkan ay yimaadaan waxaan maraynaa meel aad xisaabadan oo runti aad xasaasiya in wareegi loo gudbo semi finalka oo guuleystayaashii hore ee groupiska ka soo dhaxbaxay aad u tagtaan si marka la hadana tartan kala aad u sii gashaan waxa halka fadhiya xubnaha gudiga ah oo runti iyo gudoomiyihii barnaamijka ku hawlanaa in bal wax la qiimeeyo qof walba la cabro in ganacsigaas uu yahay mid hana qaadaya mid sii soconaya iyo kii la dhiirigelin lahaa caawa ee barnaamijku jeedo shaahay in ganacsiga lagu dhiirigeliyo ganacsada yar ay challenge natiijada ka dadunaa in la wadaagaan halay baanuguna islahaa caaw talo muhiim ah badan ee talo muhiim ah badisay in badan ka mid ah dadka daawanaynaa isaa ku fikirayaan laakiin si waxaan muhiimada iskale sirta barnaamijka iyo ujeedooyinka laga leeyahay ah in ganacsiga la dhiirigeliyo horumar laga sameeyo gudida halka fadhido khubarado badan ayaa ku xiran tahay in dhacay badan markay ka eegan in tijada caaw ino soo saaran mid baan jeclaynaa sidii aad ku horeysay baan u yeerin doonaa in halkan aan idii weydiiyo gudiga baldhabciyaha caawaydishiyeen intaanan gudiga xubin xubin weydiin gudoomiyaha barnaamijkan kelmad siin doonaa marka la idinkoo wadaraha wada jira soo dhawaada laga soo bilaabo farxo sheekh ka timi berbera boorama burco runtii afartiina wareegan ku wada jiray barnaamijkuna saas uu soo socdo afar waliba way tartamayeen koox kastoo afar oo tartantana hal qofun baa ka soo baxayay waa tii markaa soomaalida ay odhan jireen badiyaaba waa bahdeen stageyo badan baa soo dhaafteen sidii markii hore aan ku bilaabay 799 ganacsiyo tartanka soo xaraystay baa kasoo gudubteen 89 ganacsiyo haddana qorshihii ganacsi soo gudubistay baa kasoo gudubteen 20-kii ganacsi tartanka markaa loogu talagalay baa ka mid noqoteen waa guul 4 qof ka mid ah haddana u sii wareegi doona habeenkii finalka oo runtii waxa weeyaan la sii kala saari doono inta aad caawa ku tartanteen in la midaba hore u tartantay oo iyaguna qaar kala tartami doona laakiin ujeedku waxa uu yahay macallimiintu meelo badan bay wax ka eegayeen qiimeyntu meelo badan bay ka socotay su-aalaha laydin weydiinayo oo dhan markaa qayb bay ka ahaayeen waxaan rabaa inaan idhaahdo mar walba waa guulaysateen ugu yaraan in kumanaan kun oo dalka iyo bulshada soomaalida ahi bisha ramadaan ee barakaysan ay daawadaan oo ugu yaraan ganacsiyadiina ay ka war helaan oo la socdaan waa wax weyn bay runtii ay idiin tahay macallimiinta iyo jacfar baan ku celin doonaa laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan macallimiinta aqoon-yahanka ee halkan fadhida halkan fadhiya waxay dadaalka ugu badan ku bixiyeen sidii qaab cadaalada ay ugu qiimeyn lahaayeen wixii aad soo bandhigteen hadalladiinnii qorshihii ganacsi ee hore aad soo dirteen ay akhriyeen iyo su-aalihii idin weydiiyeen jawaabihii aad ka bixiseen dhammaantiinna guul baan idin rajaynayaa anugu kamaal mid ahayn qiimeynta sidoo kalena su-aalaha kumaan jirin wixii kaftan ahaa marka laga yimaado haddii laakiin laygu dhahda caawa qiimee 4 oo min boqol baan idin siinayaa aad buu maasay gudoomiyaha barnaamijka waxaan geli doonaa daawadayaal qiimeyntii kooxaha afarta oo ganacsato runtii soo dadaashay inaan caawa kala saarno oo mid ka mid ugu gudbo wareega kale ee semi finalka waxaan ka bilaabi doonaa siday u kala horeeyeen gruubkii horeeyay tartama ama ganacsadii horeeyay tartamaalka kusoo bandhigay awoodiisa ganacsi iyo islamarkaana su-aalihiisa halkan lagu weydiiyo isdifaacay waxay ahayd farax oo ku tartamaysa herbal shopping oo ah dukaan degmada sheekh ka socotay runtiina soo bandhigaysay adeeg ku sameynaysa waxyaabaha dabiiciga ah hablu isticmaalaan waxaan herbal shopping u weydiinayaa ugu horeyn waxaan ka bilaabaya ibraahim siciid ibraahim
مركز رقتي جناحس هذا هيربل شوبين هاتو قيميس قيمتها كوسمي أنا جو كبرن دقي ده البجدي نو يلي إن كقيمني ناي سوتشيدين تودي سؤالي قابك يقول جوابين هيربل شوبين وحنسي بقول كيف تطاعت وطاي عبد الرحمن على هرسي هيربل شوبين مرة هذا صار ويني لا رنتي وفكرة أعدو في قيمة بدن إن معركتي وحي ذلك كبحي ي ماتيريال كي لهيستي إن وح لقى السماء يو أنا قا رنتي كرة تلين أيا وح مركا لا سكودر درا مركا قاركود فالقال كي مكاد بي سماء يان إن أعدو هو بسان كيميكال رياكشن إسكا إيو حيابها كادا لنكرا ورنتي معركتي اللي كود دالة وحنا نعرف بيسنس رنتي أدو في عن وحنا سيي شن يتضوعتن. وطاي عبد الكريم عثمان كهذا هيربل شوبين وكه درستي أنا نعول بكيت محاد خصوب حدا. بسم الله المرة بعد بان تحني ديني يا بوجاديني يا هيربل شوبين يا إلنتا سميسي جناسي غاز وجناسي أدو يا أدو ناكسن تيد برا ديكتنا وحنا مسنين ومركتي وهر مر سمين دون إن شاء الله بالله كريم المركان إن عيدي فرح بدنا كأجني. أنا جو عدالة ده المرة اللي بكون دالي إن إلهي بعدالية أنا جو في منتهي ده ماركتي يعني وأنا ميد ابن آدم ويجي مركا بقول كم تتبعتهم بنا أنا كقيمة جناسي عاس أتبدأ مهشتين إن واحد قلت دونا ده ويا ترتمه الله بعد وشغلنا ها ستارتش بل أنا ينو يديح منا يقول يا قاب كيو قيمة يعني يدبعش كلاسيين واحد قبل أبدا مركا عبد الكريم أردنا ميدك تا عبد الكريم هذا ستارتش بحاسس قيمة تيجي ستارتك وبزنس تكنولوجي ويجي أنا أقول تكنولوجي استانا هاي معني هي فهم درادا ولا هاي تكنولوجي هو فرصة لها ولا هاي هذانا ورئيسي سؤاله هي ما ركتي كوعة وسبعين كركم شركة دعائية كقيمية مركا ستارتك وحنسي شني تواتن وطاي أدر ما على هرسة ستارتك هنتي وشركة تكنولوجي سيد عبد الكريم الشيخي شركات تكنولوجية دونا ومستقبل كامل لا صعدة. مركا مر والبا قف كستور دليرة أما قفوينا وتكنولوجيات كفكرة مركا نعرفه وحيابها رنتي آدا نوسي دي تيجي لي مر نبع عن كورن كسر نقط أي رنتي كمديين وسكتر كوريا لبدي إن هذا في يو ستارتك بوحن الله يخصي صعدة عاوة وحن سي تطبعتا إبراهيم سعيد ستارتك قيمتي كما دنبايس تهيد سي أنا قوم ركو رب بغادينية السلام ركانا حقا قناحسيها بهوين تاي كتيران اي تاي حقا تكنولوجيه دا دالكنو بهاني اي لابردين عنا اي كشقينيين قوبل بهوين لوغا قابنا رمتي اي كاول قشو قيمتي كما دنبايس تهيد باقول كيباشاني اطلاعات واتاي أدبان وبغادينا يا دمانتين نحن نقول لك وحن تقدرنا ترتميس الدهات وشغونا هدف تاج وشغونا للا تكنولوجيا عبد الرحمن على هرسيبا كبلا بيا نستان هربا وشاقي وبرنامج شرطي آدو قيمة بضان وعن لاي هيسي وضا وليبا رقل أن يراه ماركتي سألقام يباش هو وضا وحن كو قيمة يتضبعتا بغل كبا تضبعتا واتهي عبد الكريم هدف تك وحيله مغطاين شركة مستقبل له أي تاي الرجل اللي راه هو باشن لانيني ويقدر يا ماي شركة داس تكنولوجيا ده وهم كقيمة يعني بقول كيف استيت واتهي إبراهيم سعيد هدف تك صدر راهو شغني وحي كم يدين بهوي أنت أدقية التكنولوجيا ده قابل سن وأنا السوق كورية صدر شغلنا عقبضه كوكدا من عيا وكوبناين قيمتك من دمبستها بقول كي باش نتوات مسي بقول كي باش نتوات واتاي ان وليدا وديل وحن كو جنا قيمتي جروب اسكالكن غرب كي تاغنا غنا ستا دمانتو دمان رجينين غوليسان وحن تينا تفهمي افراد ودن بي دير قيمتا وحن كبلابيا مركان عبد الكريم عثمان عبد الكريم كوهدا عرو جوخا أو أرمها الدوار خير درخة هواي كسوس هرسي قبل كتب دايرة محادثة. عروش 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 شو خوا بيزنس وجناسي عادي هذا قيمة بدنوي
xigmadiyo iyo waxa ku jirta iyo ma aragtay arimo ba kruntii de muqda een warabaahi murul bujirto de dalka ee wa marar baa loo baahan yahay hadii si fiican marka business business ka loo kubciyo waxaan dayaa misna inuu kubci karo boqolkiiba 27 ma sii xarun jooha hadal ma hadal een waan ku raacsanahay runtii inuu yahay business aad u qiimo badan oo waliba ku saleysan islamic values qiyamka islaamiga iyo dhaqanka soomaaliga ah ee wanaagsan oo ah in dumarku runtii wax qurux badan ay helaan asturnaadaana een aniga runtii ku dhigirinaya inuu ballaariyo oo ma aragtay expansion iyo scale up inuu ma aragtay fidiyo business ka oo wholesale iyo online iyo ma aragtay galo een waxaan ku qiimeeyay 7 warti waxay qayb ka yihiin warshadaha hadii de la kubciyo dalka wax weyn u taraya kaalinta saddexaadna kaga jira xagga qiimeynta baahiyaha qaranka oo ka horreysa baahida dhuuniga iyo hoyga baahida saddexaadna ay tahay ugal markaan ka duulaya baahiyahaas iyo qiimeynta waxaan siiyay qiimeyntii kama dambaysta ahayd 127 waa tahay aad iyo aad baan daawaday lagu mahadnaqayaa xubnaha guddiga halkan fadhida waxaa garabkayga jooga tartamayaashii groupka afarta kooda jirtay halka group oo mid ka mid ah u bixi doona caawa si uu ugu tago groupyadii kale ee hore soo baxay oo wareegii koowaad ma ku guda jirnay waxaan jeclayn saddex afartan kooxood soo kala baxay wareegii koowaad saa ku soo dhameyn doonaan waxaan loo gudbi doonaa wareegii labaad ama semi finalkii intaana gudoomiyaha barnaamijka ku soo dhaweynin mid iyo laba ayaan jeclay dareenkooda inaan weydiiyo bal sida u arkayeen caawa tartankaasi iyo guusha halka ka dhaci doonta waxaan u dhiibayaa inanta halka koona ugu xigta sheekh ka socota ana horta haddaan ku guuleysto alxamdulillah haddaan ku guuleysana alxamdulillah haddaan ku guuleysto aniguna waxaan ka helayaa faa'iido bulshadana faa'iidan ku soo gudbinaya haday tahay shaqaalaysiin iyo haday tahay kahortaga kiimikada dumarka isticmaalaya marka mar walba anigu waxaan leeyahay hambalyo haddii laygu guuleysto haddaan ku guuleystana alxamdulillah waxaan dhiibi doonaa inaan ku xiga sida dareenkiisa aan weydiin doonaa alxamdulillah aad baan u faraxsanahay waxa farxad weydiiya aniga in hadaftek maanta halkan lagu soo hadal qaado oo boqolaal qof ama kumanaan qof oo kale ay hadhu daawan doonaan oo tiimka halkan jooga maanta hadaftayga ay barteen iyo adeegay qabato aad baan u faraxsanahay waanan rajaynayaa bismillaahi raxmaani raxiim sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii halkan stagekan imaado oo kaba soo qayb galo awalan allah baan mahadcelinayaa marka labaadna premier baan iyo banaalka halkan fadhiya farxad weyn baan leeyahay inaan halkan imaado aan kasoo qayb galo haddii aan guuleysto de alxamdulillah waxaan doonayay haddii aan guul daraystana waxaan aaminsanahay de guul darradu waa inaan isku dayo wixii aan gaari waayay laakiin insha allah marar kale aan gaari doono haddii aanan gaarin waayo insha allah xayseed ugu dambeyn bismillaahi raxmaani raxiim waareen ilaahay baa mahadsan kale anagana heerkan soo gaarsiiyay shirkad ahaan haddaan guuleysana wax weyn alxamdulillah haddii kale waan habalyeerna badyaabi waa baxdiin waxaan rajaynaynaa inaan anaguna sii daal doono maxay ahayd in fursadahana ay soo badan doonaan oo bankigu soo kordhin doono hadii la hayraado marka aad baan u faraxsanahay oo stage kan inaan soo gaarno dad badan la daawadaan waxaad fikradayda iyo ganacsigaana laga warheyn doono aad baan ugu faraxsanahay waa tahay daawad ilaad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba sida dareenkooda u muujiyeen waxaanu sugnaaba waa in natiijadii dambaysan ku dhawaaqno waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha guddiga iyo gudoomiyaha barnaamijka xabsi cumar ku joog waan jeclay inaan la wadaago kelmaddii dambaysay iyo natiijada mar kale aad iyo aad baa mahadsan tihiin mar labaadna soo dhawaada oo halkii odaygii haddaad guuleysataan oo alxamdulillah haddii kalena waa rabbilcaalamiin marka runtii waa ku faraxsanahay in dhammaantiin aad sidaa usoo dhaweyseen koox adag oo dhibc ahaan isku wada dhaweyd oo dhammaantiin waxaa ku wareegeyseen 10 dhibcood dhexdood ana kabadiyey iyo ma odhanaya ka guul daraystay waayo guul darro ma aha waa guul iyaduna in intaasoo dhan aad heshaan marka koox adag oo dhibco kooban ku dhex wareegeysay ayaa runtii halkan ku tartantay marka waxaan ku dhawaaqi doonaa un kooxdii caawa halkan ka baxaysay ee u wareegeysay
marka qofka caawa halka ka guuleysta ma aha macnaheedu inuu lacagtii taabtay war kale sugaya kooxa kale iyaguna soo baxay ay haddana mar kale madaxaystari doonaan sidii aan sheegayna tiro yaro kooban baa la iswada dheeraa waxaa caawa kooxdan afarta ah ee ka kooban herbal startech hadaftech iyo carwo jooqa ku guuleystay oo u wareegaya warkan aan sheegayo qolyaha t v-da la socda beri hore xisaabsadeen idinkun baa laga yaabaa weli inaan xisaabtu idiin soo bixin sababtoo ah shaashadda bay si toosa ugala socdeen oo ay ka xisaabsanayeen kooxda caawa soo baxday ee loo wada hambalyeynayo oo aan rajaynayo saddexdiina kalena inaad u hambalyeysaan waa kooxda hadaftag hambalyo dhammaantiinna waa guulaysateen allah idin sharfo daawadayaal waxaan barnaamijka ku hambalyeynaynaa kooxda hadaf tech oo kasoo dhex baxday saddex afartaasi kooxood waxaan u mahadnaqay dadaalkii dheeraa ay sameeyeen dhammaanba kooxaha ka qayb qaatay oon rajaynayo in meel fog warkooda uu gaadhay bulshaduna ay runtii la wadaagi doonto xiriirkooduna uu intii hore kasii kobci doono dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar inaad halkaasi kasii wadaan shaqada aada baana jeclay idinla sii dhaweysaan sacabka igula sii dhaweysaan daawadeed intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa wareegii koowaad ee tartanka halabuurka ganacsiga ganacsatada kala duwan ee soomaaliya sanadka 2022 qeyb ka mid a waa loo gudbay wareegii kale ee ahaa wareega sima finalka oo kooxaha runtii kasoo baxay wareegyadii hore ay isku arki doonaan waxaynu ku kulmi doonaa meelo kale oo aada u xiiso badan iyo kulamo kale oo ka mid a barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023 rabadaan kariim waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga halka fadhida ugu horeeya guddoomiyaha barnaamijka xamse cumar kujoog cabdikariim cismaan oo ah cilmi baadhiye iyo sidoo kale hogaamiye cabdiramaan cali xirsi oo ah taabare iyo ibraahim siciid oo ah dhaqaalayaan dhammaantiinba mar kale waxaan idin leeyahay rabadaan kariim sanad wanaagsan walaal safarkaygii turkiga saacadaha ka hadhay lacagta intaa leegna safar lama geli karayo waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto waa dahooy taleefonka caruurta kula haystee hayga qaban waaye walaalays adigii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay soo tan bremrin bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagii ku daba sidaysaa oo aan koon baaba ku leehay lacagtaan dhigte mayaga iga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada premier bank maxaa idinka caawiya eedda master card baan u baahana hadda dalbo oo hadda hel